وبرنامج كيدا عن كيه الدها إلانتا أف سوماليغا في أو إلا لقيستيال سيدا الأقية هاي ويالك سوماليد وحولية هاي سوغان أخلص كيدا إيو مقال كيدا بقو معان سدو سوغان كلاچادا وحقا قرشادا مركي لقا إيغو دعدا أيهين أو كلية وعنتامي كريسا وحاكمينا مانسادا إيو شاكا مرتيه دا ملدهان إيد لعش شايو إن واحلا إسكوتو ساليه عرنتيه دا لو قدن ليه وحاكمينا هالحلالها يوحي سوراعة سيداسي لأيغ عروتونا وحي ليه دا سوغان أقارة وإيادا قول ليدونا أسيكا ربحدا شاكوين إيو هيسا قرات كودا لفلقة كل كلو قلو قينا عيانا أي دب أتشعليين سوغان تواييلك وحا عرية إسلام مركاسنا معانسان كرا واييلك وكلية هيا شاسدا لقران كرو عروتو إيادو وحبا ما عرين كرتو سببتا أوغيدنا واييلك أياتو دانا عرية واسا كما واييلك عرية واسو آشا أنك جوابي دونو برنامج كتضباطكم انت آغنا هدبا سو آشا هزك جوابين عن إلاهدو سوغان تقايبها اي دومر کا سومالي دو عرياني وي فربادان تاي وحاس اوغو عانسان برامبر کا او عربا كالاكانا اي او حنبارين ترين وعيار صعب يتام باله يتحلقو غوغو او دومر کا داعدا ياري اي كو كل مترين واجي سيهوران او حيطو من ترين او كليا هبينا دا عروسيا دا عصوب لقلبنا ايو انان كاي انان تاسقور سيدا ايا تحيسا لغو اماني تري waxa gabaalkii ku soo kordhay ujeedooyin kale oo ay haweenku kaga hadlaan alaacalkuba ha u badnaade waxayba oran jireen halka gabaygu uu ragga u joogo ayuu buraanburku dumarka u jooga aan hadba si degdeg ah u tusaaleeyo tixa buraanburka ee ay nala tahay إن أجود أويهين كوا إلها الدجعان تجدا سوق لك. أنا هرسيو جبدي عروس كولالك يركب وديسي. إستجينا برامبرك أما أنت أكو بنت أخلي. إن أنت وجوسدنا أنت أوفى أنت كوجل بسي. أيام بدناي أيكوا إلى على تجي. أيكوا شجعي. شنكرهنا إن خير. سيدان صاح سي. إن بدن ببرامبرك أها هبسوغاني أي دمركوا على علان. oo tiraanyada ay qabaan ay dadka ku maqashiyaan taana aan ku tusaaleeyo tixdii ay tirisay inantii la siiyey ninkii haweenka badan lahaa ee markay muddo wada joogeen la dhaqankiisii u adkaysan kari weyday inantii dabadeed buraanburtay ee haaraantay eedadeed oo markii hore guursigii ninkaas u qurxisay iyada oo iyaba uu godol la qabay kana war qabtay daacadarada iyo hadallada isdaba marsan oo isaga oo kale dumarka u dhaxa uu midba habeenkeeda ku maaweeliyo waa gabadhii markaa iskula hadashay ninkaas oo kale eedaday inay iga digto ayay ahayde inay igu qalqaalisaa kuma habooneyn iyadoo la garanaysa waa gabadhii kolkaa eedadeed ugu calaacashay buraanburka waagii dambacaanka noqday ee ay dumarku soo daliishadaan kolka ay dhaliilaha gudadlaha isu jiibinaya waxay tidhi daweeyaay anigu waan kaaga digi lahaa maad i dareensiisid in gudad la daal yahay daacad hadalkii ah maduul culimaa ku falay daba mar badanaa xagee buu ka daacaya tu kale oo waxaa jirta iyaduna buraanbur ay ku calaacashay ku soo koobtay dibihii iyada guurkeedii ka soo maray calaf lama seegee soo mid xila guba ah ayay dabin ugu dhacday mid ay gadaalkii soomaali oo idil u nacday markuu inta furay oo haddana ka xayuubsaday dharkii yaraa ee muddadii ay isqabeen uu u gaday dabadeedna waa haweenaydii gabar ay dhashay oo ay markaa koolkoolinaysay tixda buraanburka kula talisay ugana digtay maalinta ay guur maagto nin soomaali ku abtirsadaba inay shan geedi ka fogaato waxay tidhi sureerey hooyo soomaali kulama rabo anay isabteen oo suufkiina iga furteen
oo suuqa xamarweyne guntiin aan ku saraqsada. Bramburka fiisarka waxaa jira suugaan kale oo ay dumarku curin jireen, taasoo u badan heese mar walba xiriir la leh hawlaha qoyska qaybtii ay goonida ugu lahaan jireen. Waxaa ka mid a heesta ariga, midda maqasha, tan alool samayska, midda badartumista, kuwa rarada iyo kabda samayska, midda canaalulista, midda maaweelinta carruurta iyo qaar kale. Sidaa darteedna, heesaha carruurta waxay qayb weyn ka yihiin suugaanta dumarka Soomaaliyeed loo aaneeyo, gaar ahaan hooyada oo sida badan iyada oo keliya ay curiso. Taa sababteeda in la gartaana ma aha wax inagu adag, marba hadday iyadu tahay ababka ilmaha ruuxa mar walbaba u taagan. Guyaasha hore ee korriimadooda iyada ayaa dhabta ku haysa, kolba xaaladda uu ku sugan yahay iyadaa dadka ka og. Ma yeeraan mar uu yahay, mar uu halaaqbarad yahay, mar uu fadhi ku celis yahay, mar uu gurguuranayo iyo mar uu socodbarad yahay intaba. Haddiiba iyadaa garan karta waxa uu tabanayo, iyada ayaa goor walba u soo jeeda inuu si wacan wax u cuno, si wacan u seexdo, si wacan u soo tooso, guud ahaanna uu si wacan u koro. Raaxa mooye, iyada ayaan rafaad u ogolay. Mar walba ay shidaad u heshaba, hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda way u heesi jirtay, welina malaha qaar u heesaa way jiraan. Inuu la garanayo iyo in kale iyada oo aan dan ka lahayn ayay canuga dhabta ku qabataa, dabadeedna u heestaa. Ereyo uu ku xasilo ayay dhagaha ugu shubtaa, kuwaasoo si xoog leh wax uga beddela xaalad laga yaabo inaanay wanaagsanayno uu markaa ku jiro, lana ooyaayo sida xanuun meel ka haya, gaajo iyo wixii la mida. Marmarka qaarkoodna iyaga oo aan waxba tabanayn ayaa heesta lagu maaweeliyaa si waayeelka qudhiisu cisidkooda maran iyo dhegdhegta qosolkooda uu ugu raaxaysto. Tuducyada heesaha carruurta waxay xambaarsan yihiin ujeedooyin kala duwano, badanaa ku saabsan canuga loo heesaayo qudhiisa, duruufta qoyskooda, iyo guud ahaan bulshada ku hareereysan xaaladda ay maalintaa ku sugan tahay. Haddaba ujeedooyinka caynkaasa waxaa ka mid a jacaylka aan soohdinta lahayn ee hooyadu ay ilmaheeda u hayso, heestana ay in badan ku soo qaado. Intay boodbootiso ayay ka qoslisaa, markaas bay iyaduna qosol farxad badani ku jiro ugu jawaabtaa. Haddana intay dhunkasho ku boobto ayay laabta laabta ugu qabataa, jacaylkiisa ayay xubin walba ka dareentaa. Markaas bay inta muraaqooto si kal iyo laaba waxay eebbeweyne uga tuugtaa inuu u daayo, agteedana uu ku waariyo. Waxay ugu heestaa, markaan qaadaan qoslaayo qalbigu ii faaraxaaye, quwiila waxayga qaadin. Waxaa iyaduna jirta ducadaastu la mid ah oo ay hooyada Soomaaliyeed eebbe kaga barido inuu iyada iyo canugeeda isu daayo. Waxay eebbe ka magan gashaa maalin maalmaha ka mid a inay aragto goobta ay wiilashu ku cayaarayaan oo keedu ka maqan yahay, taasoo inuu geeriyooday mooye aan si kale lagu macnayn karin. Arrintaasi in aysan la soo gudboonaan iyada oo eebbe ka baryaysa ayay ugu heestaa, dhallaamada kaama waayo, dhul iyo dhagaxa u dhexaynin, dhadhaab culus laguma saaro. Mar kalena heesaha qaarkood waxay hooyadu ku muujisaa badbaadada ilmaheeda, sida ay u jeceshahay ee ay colaadda ugu qaado kolba qofkii waxyeeleeya ama inta u gacan qaada ka oohiya. Iyada iyo qofkaas in aan kalgacal ka dhexaynoo ay col xiira xiira ay yihiin, ayay cid walba ugu dheeraysataa, dabadeedna dareenkaas ayay si gaara canugana dhagaha ugu shubtaa. Iyada oo ugu heesaysa, ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duur kulul ku jiiday, ninkii dilay oo dagaalay, ninkii duur kulul ku jiiday, dagaal baa noo dhexeeya. Dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan ee ku kale hadduu eebba idmo.